dhammaan shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan Columbus u haya iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynayaa in loo furay farmasho cusub oo ay ka heli karaan dhammaan daawooyinka ay u baahan yihiin. Waa hubaal qiimo macquul ah, adeeg hufan iyo talabixin lacag la'aan ah, faytamiino bilaasha marka aad gadato daawooyin, iyo weliba daawooyinka oo gurigaaga lagugu keenayo ayuu ku diyaariyay Good Med Pharmacy. Waxaa intaasi dheer, qalabka lagu cabiro dhiigga ama sokorta waa bilaash. Shaqaale ku hadla luuqadda hooye ee soomaaliga ayaa iridda ku taagan. Wixii dheeraada dhammaystiran muuqaalkan oo ay dad badani kugu faahfaahin doonaan amuurahaasi. My name is Patrick. I'm the pharmacist over here at Good Med Pharmacy. We are a full-blown pharmacy. We serve all the community. We have both over-the-counter and prescription medication. We also do free delivery services to all walks of life, to everybody in Columbus, both the north, south, east, and west of Columbus. We cover everywhere in Columbus. One of our good things that we offer is the fact that we try to minimize the amount of time that everybody spends in the pharmacy. So you go to see your doctor, you leave your doctor's office, you go home. Because of the electronic prescription platform that we use, we get a prescription, we get it together and bring it to your home. One of the other thing is we do same day delivery. So once we get your prescription on time, you are guaranteed that you get a prescription same day. Our phone lines are also open for any questions, be it that you come here for your prescription or not. You can call us with any question on any medication, and we are more than prepared to serve or help you. We are very friendly service, friendly technicians, friendly pharmacists that work over here, and we are always, our doors are always open for any question at all. Currently, we have a sister pharmacy on Cleveland Avenue, 2773 Cleveland Avenue, which is a sister pharmacy, but they are solely independently owned and not related, actually, but it is a sister company. Thank you very much, and the doors are open for the community. Thank you. Magacaygu waxaa la dhahaa Saciidi Maxamuud, waxaanu shaqeeyaa Good Med Pharmacy oo ku yaala Agla Road, waxaan sameynaa free delivery laba jeer maalintii, subaxii hore iyo galabkii. Waxaan kaloo sameynaa hadda aan ku jirnaa inaan daawooyinka u bedelno af Soomaali sida dadku u akhriyaan daawadu waxay tahay iyo sida loo qaadanayo. Waxaan kaloo qabanaa haddaad ku wareertid furka dhalada, kan baa lagugu soo ridayaa, kan waa soddon beri, intii aad rabtid baa lagugu shubayaa. Ka soo qaad haddaad daawadii dhowr daawo oo kala nooca aad qaadatid ama halka daawo laba jeer qaadatid, intaa lagugu shubayaa. Marka waxaa keliya oo samayn kartaa adi, inta lay jibinaysaa halkan baad dhac ka siinaysaa, daawadaada saasaad u qaadanaysaa. Mar kasta oo daawadu kaasii dhammaan rabto, gurigaaga lagugu keenayaa. Waa soo wactami kartaa, anaa kula hadlayo, qof kala kula hadlayo. Anigu waxaan ahay qofka daawada sameeyo badanaa subaxii iyo galabkiiba. Inta waxaan ku haynaa marka daawooyinka over the counter-ka loo yaqaano, kuwa timaha bixiyo, fitamiinada haddaa u baahan tahay, xataa waxaan raadiyaa kuwa aan ku jirin doofaar oon hadda oon rabo in lagu soo daro oon maantayta order gareeyay. Soo dadkeennaan muslimka ama rabo waxyaalaha doofaar ku jira inaan siiyo, marka saas daraaddeed ayaan u order gareeyay waxaan doofaar ku jirin. Sida timaha waxa sameeyo naagaha uurka leh waa kana, isagoo ku jiro acid baa ku jiro inta. Dhinacaan waxaa iga jiro vitamin D, vitamin C, sidoo kale vitamin D-ga waxaan bixinaa markuu qofku uu 3 daawo ama 4 daawo naga qaato. Waxaan siinaa daawada dhiigkarka oo kale, daawada sonkorta laga cabiro, dhalada sonkorta lagu cabiro oo kale. Haddaad wax su'aalo qabtid, telefoonka shaashadda ka muuqdo, waadna soo wici kartaa mar kasta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan Central Ohio, waxaan ogeysiinaynaa in la furay farmashi cusub, isbitaal wanaagsan oo ay joogaan dhaqaatiir Soomaali, nurses, kalkaaliyayaal u tababaran siday dadka u caawiyaan. Daawooyinka iyo caawimada aad ka heshaan waxaa laynu ku keeni doonaa guryaha haddii aad laydmo. Waa farmasi cusub oo loo furay bulshada Soomaaliyeed, aan idhaaho gaar ahaan ee ku nool magaaladan Columbus. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar idiin faahfaahiyo adeegyada uu idiin qabanayo farmasigan cusub ee Good Med Pharmacy. Marka waxaan idinku bishaarinayaa mar labaad farmasigan inay joogaan dad idinku aftirsada
oo Soomaali ah dadkaas oo idinka caawinaya dhinaca la talinta caafimaadka afkiini ku hadlaya adeeg fiican oo aad fahmaysaan oo ujeedada aad ka rabtaan idinka caawinaya in farmasigaas ay ka shaqeeyaan hadday yihiin xirfadla caafimaad iyo hadday yihiin dad kale oo mataqaanaa technical assistance ah intaa kadib farmasigu waxyaabaha uu fuliyo haddaan idiin faahfaahiyo waxaa ka mid ah farmasiga waxaad ka helaysaan horta agab free ah oo ay ka mid yihiin sida vitaminska free baa laydinku siinayaa sida qalabyada dadkeenna waaweyn ay isticmaalaan ee dhiigga lagu cabiro ee xaaladda qofka caafimaadkiisa lagula socdo free baa laydinku siinayaa wax lacaga laydima weydiinayo free baad ku helaysaan dhinaca insuransiyada ama mataqaanaa insuransiyada caafimaadka loo isticmaalo insuransi kasta ood wadato way aqbalayaan waxa kaloo ay kaa caawinayaan haddii even insuranskaasi uu dhib kaa haysto ama uusan kuu shaqaynayn way kaala howlgelayaan cidaha ay khusayso iyo laamaha ay khusayso bay si sharciya kaaga caawinayaan kaalana howlgelayaan sidoo kale farmasigu wuxuu fuliyaa delivery free ah dawada gurigaagaa laguu keenayaa keliya waxaa kaa xigta inaad farmasiga timaado aad la xidhiidho informationkaaga aad geliso family doctorkaaga dawadaada aad ka soo dirsato gurigaagaa laguu keenayaa.